asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu inshaa allah muuqaal halka ka hadlaynaa ragga leemada leh ayaynu doonaynaa guurka ka hor raggaa waxaa la gudboon ragga leemada lihi intaanay guursan oo waa muhiim inay leemadaal ha iska jaraan sababtoo ah dhibaato badan bay keentaa marka ninkuu waxaaskiisa uu u tago leemadu waa maxay leemada waxaa la yidhaahdaa ragga qaar baaleh xubinka tarankee ninka ayaa waxaa ka soo baxaya fin qaybta hore ayuu fin ka soo baxaya finkaasi waa uu adkaanayaa se laakiin wax dhibaataa ma laha w hamle wax dhibaata malaha ma korayo finkaasi ma weynaanayo isaga dhibaata kuma keenayso se laakiin haddana dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan inuu iska jaro waa la jaraa obrashin yar baa lagu sameeyaa waa la jaraa sababta loo jarayaa maxay tah waliba guurka ka hor inuu jaro ayaa muhiima sababtu waa maxay sababtu waxa weayaan finkaasi wuu adkaadaa aad buu u adkaadaa marka ninka xubinkiisa taranka uu dareen helana oe xubinka taranka uu dhiig soo galo wuu sii adkaadaa finkaasi waxa markaa jirta markuu xaajadiisa uu ka gudanayo xaaskiisa waxa uu sameeyaa inuu xoqo haweeneyda xubinkeeda inuu xoqo wuxuu markaa keenaa mararka qaar inuu jeexo xubinka taranka ee haweenayda gudaheeda inuu jeexo oo uu dhaawaco kadib wuxuay arintaasi abuurtaa inay haweenayda hadday goobtaasi jeexanto inay caabuqa ay u nuglaato iyo sidoo kale haweenaydu xilliga hawshaa lagu guda jiro inay si fiican ay u qaadan waydo markaas hawshii ay bogan lahayd iyadu inay qaadan weydo inay markaa raaxaysigii qaadan weydo bogashadii inay qaadan weydo oo xanuun ahaan ay u qaadan weydo oo goobtaa uu caad u xanuunjiyo oo uu goobtaa markuu ninka xubinkiisa taranka haweenayda uu gudaha ugu jiro inuu markaa uu xanuunjiyo selaakiin arrinta kalad fahankaah <imitation> ee ragka qaar ay qabaan haweenaydu markay xilligaa goobta ay xanuun ka dareento waxaa laga yaabaa ninku in rag badani ay markaa isku arkaanba in haweenaydii ama uu kaga qaylisiiyey ama awooddiisu ay tay yacnihii uu yahay ninkani farry powerful waxaasu is aaminsiinayaa si laakiin caafimaadka haweenayda iyo dhibaatada ka imanaysa dhinaca qofta dumare xubinkeeda taranka ayaa ka badan oo dhibaatadaasa imanaysa marka dhakhaatiirtu ninku intaanu guursanba haddii lagu arko finkaas oo uu markaas la arko inuu markaa isagaa laba nooca mid w fin iska jilicsano xataa haddii haweenayda aan waxba gaadhsiinayn midna waa mid adkaado oo xaggiisa sare ay qalafto oo jidhif ku yeesha waa kaaka jidhifta yeesha ee loo baahan yahay ninku inuu intaanu guursan uu iskasii habeeyo انت عسى انك لا يلا سوى ذاك ابو الشادى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته